Haweenka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Mudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan deegaanka hoostaga Galmudug, gaar ahaan Galgaduud. Haweenka, oo ay hoggaaminaysay gudoomiyaha ururka haweenka ee Mudug, ayaa waxaa sidoo kale tacsiya loogu diray ehelada saraakiisha lagu laayay inta u dhaxaysa Gurceel iyo Balanbal oo ka tirsan Mudug. Haweenka kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in ay muhiim tahay joojinta colaadaha qabaailiga ah ee ka socda qayb ka mid ah Mudug. Waxaan tacsi u direynaa eheladii iyo qaraabadii oo annaga aan ka midnahay ay ciidamadaas ka geeriyoodeen ciidamadii qaranka, ciidamadii Galmudug, dhammaan shacabweynaha reer Galmudug dal iyo dibad intay jirtaba. Waa uga tacsiyeynaynaa tacsidaas ururka weynihii haweenka caasimadda Galmudug haddaan nahay. Waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicun, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicun aan leenahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Insha allahna waxaan rajaynaynaa dadkii falkaas geystana insha allah dadaal badan iyo juhdi badan in lagu bixiyo haddii ilaahay idmaan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad meel kasta ay joogaan, khaasatan waxaan ugu baaqaynaa reer Galmudug nabad. Ururka haweenka waa ka xun yahay, hooyooyinku dhan waa ka xun yihiin, anagu hooyooyin baan nahay, diyaar uma nihin. Wiilkii dhinto oo wiil Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka dhimanayaa hooyo, wuxuu ka dhimanayaa xaas, wuxuu ka dhimanayaa caruur. Daafaha dhan oo Galmudug dagaalo ayaa ka socda, dhammaan dagaalo ayaa ka socda. Dagaalkaas waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Hooyooyin ayaan nahay, annagu waxa weeye daqnasho gooniya ayaa nagu jirta, hooyooyin baan nahay. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dambe waxaan leenahay war dagaalka ha la joojiyo, war Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan maanta u tacsiyeynaynaa saraakiishii lagu laayay qaranka oo lagu laayay Gurceel iyo Balanbal intuu dhexaysa oo sida xun loogu laayay. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynaynaa haweenkii laga dilay iyo caruurihii iyo eheladii aan anagu ka mid ahayn. Ilaahay sharta qayr ha noogu bedelo, dhibka Ilaahay ha naga dulqaado. Waxa waaye tacsidaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaas nooga ekaato, iskartaas saraakiishaasna Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowse Ilaahay ka waraabiyo. Kuwii dilana waxaan codsanaynaa ee sida iyo xushnimada bahalnimada ah ku dilana in gacanta lagu soo dhigo, sharciga Islaamkana la mariyo. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyo ITV City, magaalada Jowhar.